dabley hubaysan ayaa xalag waxay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska ee magaalada Laascaanood sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Faarax Maxamed Caydiid. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool gaashaana dhaha Cabdirsaaq Maxamed Faarax oo si jiraa'id ku qabtay xarunta taliska qaybta booliiska Laascaanood ayaa ka hadlay weerar dabley hubaysan ay xalay ku qaadeen saldhigga ku yaala magaalada Laascaanood. Taliyaha ayaa sheegay in wax khasaare ah ka soo gaareen ciidamada booliiska isla markaana ay gacanta ku hayaan agab ay halkaas kaga tageen dabladaasi. Waxaa ay bar saddexdii iyo wax daqiiqado ayaa waxa ka dhacday saldhig ka mid a saldhigyada meel agtiisa laga soo riday dhowr haboo rasaasa ciidanku saas buu ku riday, may dhicin. Wax khasaare ah haba yaraatay halkaa ka dhacday ma jirin, cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxabiiska deysay ma jirin. Waxyaaba yaroo alaabay siteenoo kaga carareen dhowr qof sidaan weliba xogta ku haynona dad deegaanka ahoo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la horkeeno, booliisku gacanta ku soo dhigo dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba. Waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada isgarab taaga booliiska, runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xoogaheeda intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jira ma jiraan, waa probaganda. Probagandana waxba tari mayso, iyo been laysu geegeeyo waxla waxay taraysaa ma jirto. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan ciidan ka tirsan Puntland ay weerar ka geysan Laascaanood. Wallaahi ma jecli ninkaa Abubakar inaan saxaafadda hadeer waxun baryo odayga de kilibkiisaasu ku shaqo tegay uga jawaabi baayo aruu kilibkiisa. Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.